السلام عليكم أصحابي كسر وضع عيارة هي وركي قد ما يكمل دارجة وحن سوق هذا دورنا شيء كويك هو وين عيارة يكجران مانشستي أو عيار تدي قلية ستي يو وحن يجد دونا يونايتد أو مركي جوه ريسي مدرر كديب دونيسا إن إكسو جرتوي إكسو أفجرتوي إن كارت أنفل كويسة يو وحن يجد دونا أخبارات كل كسب سكمل دارجة وارع ما بدنا نقول تراس حابتي سبسكرايب كنا صار كوتشنا كسر الكروجري شرط يو لايك تنسك در كان سات كعيار وجعل برنامج كلو جارسينا وروماني توماني كمال داريو جدول كيبا نعريرين ايا كوان بان اسكسو سوغي واركي ايا قوة كالي ديبان كايمان دورنا ان شاء الله يو سيتي ايا عيار تيدي قوات كاتي لبا قول وحي تاكا ديغان تاي مان سيتي انهو شيدي اي قبصتي يدو قول هاياها مان سيتي نينكال ريها دو ادرسون ومان تشبغي سيلاشتي محو شبغي سيلاشتي اسكاب عيار عيار ايا نينكاسي انت بدن ديل كيسا اسكاب قول كسكوبا باسر ايا muxtay igu man si mararka qaar wax way reer dhiibtay wayaane kubada iga dhiibanaya si maanta tamar bay halis galeen oo kubada iga dhiibanaya ba si saraya kooxda ka soo horjeeda laakiin ugu dambeeyntii maanta way adkaaday laba yeer Ederson 100 ciyaarood Premier League uu shabaqay silaashtay 208 ciyaarood marka wax wayaan ka weyn bugishtay Foden ayaa gool kor bilaabay ninkaas amaamadu waa imaamadiisa laba hisa karo war Grealish hatta Mahrez iraq kale kooxdu joo war ninka ka halis badan way ninkan bari aan bay ka jabsanayd mooyaane ninkan nin series wa Foden hadduu ku ciyaarayo wali gacmadaada ku jirtaa still afleed ciyaareysa halana hadduu go'doon gool helin Foden baa ku dhalay Foden hadduu nin Brownie soo qaadiyo soo jiidiyo ciyaarihana maray wareysan kara oo u gambin kara gool dhalinaya wayan ya isaga baan maalintii tu gool dhexda ka soo qaaday gees ka soo qaaday dhaafay kadibna dhaliyay kadibna mar dambe Bernardo badal lagu soo gliba goolka isna ku daray ya City laba gool bay ku adkaatay ciyaartii ya 16 daqiiqo badal ku soo galay 17 daqiiqo Bernardo waa dhaliyay laakiin kadib De Bruyne ayaantan Pep Guardiola ku kacsan yahay ya soo buxu leey Bryan jaabe laga dhigay De Bruyne waa diya waa weynka aha ayaantan jaabu noqday ar soo buxuuri soo bax soo fariis wiil Bryan marna kaadka la galiyo marna la bedelo kiban wax wayaan markay gufurta ku cilaad mar dheera Pep Guardiola hal dabeecad muqa wuxuu ku leeyahay aniga ciyaarahan ma butugtoo karaniga hada kansel muxuu ku baxay wuxuu rani in ciyaaraha raba formist ayaantan baa dadka fiican baa ciyaaraya ee waa baxa wayan iska bax baa wuxuu rani ciyaarahan baa baxay ilaa ma bi cilin karo aniga ciyaarahan waa baxa dhahay ma bi cishan karo wayan dadka tababaraash kale basri ku joogaan oo ciyaartu isku qalqalsan waxa ilaad walba ku bariya ee imaamad iyo qaymaradii ciliyaaqay walaal waraa isku ku ciyaaqay yiraahdan ee imaamad way yiraahdan yaani iga aqbal keedka markan ku suurayn iga aqbal ya marka waa kaayo ninki Kevin ayaantan waa form hayo wax wayan wa gubardeelo meshiis wax wayan ninkasta keed ayuu galaya waa ka sanadka waraawisii wax xamila u roon ayaantan waraawigiisa waxbu isaga ciyaarayay markaa waa ka City way guuleysteen ciyaartu qaar dad aan loo dhawaa karin baa jira ya Kevin oo kale mabal waa nin ajiib markaas wax iska fiican tahay in iska dhaafto oo faraha ka qaado taataaban ba City labada ay ku adkaatay kulay Arsenal wali way ciyaari doontaay hoggaanka way soo gaabiyeen oo lababay u soo jirsadeen waan arki doonaa kulay ya nimankaas wax wayaan iyana hadayna joogsanayn City waxa uu mutreeso guushay nimankaas deyn ma joogsanayn ba oo yen ku feyn ba City guushay wax ma tarta wayaan hawayaan Arsenal mar City u ciyaartay wax yiraadeen ilaa ay Arsenal badinayso anaga waxba kaba qaban karnay yiraadeen dadku wayna joogsadaan buru way dadka la ciliyaa ba yiraadeen joojiya hadayna dadka ba joogsanayn oo Arsenal ku sii wado yiraadeen kusan ku sii socoto aniga Arsenal ma soo qaban karnay yiraadeen waa adagtiin Arsenal qabana ila wasaxo dad la yiraahdo hadday badinayaan maba la soo qaban karaba marka Foden goal fantastic buu aha waxa uu imi ku gaaray 10 gool oo Premier League kulan lahaanshaha waa daayay kugu yara ee Man City captains gishta wayaan isagoo daayay 10 gool Premier League kooxda Man City siiyay kulan lahaanshaha yaani caawin iyo goolba boqolatan ciyaar uu kooxdu ciyaaray 33 uu dhaliyay 27 ayuu caawiyay wuxuu jiraa 22 sano 280 maalmood xitaa ka daran Gabriel Jesus ayuu dhaafay rikoorkiisa isagoo rikoorkan ku haystay daayarka Man City uu yara aha 10 gool uu lagu yeeshay isagoo jiray isagoo arkay wuxuu ku sameeyay 22 sano iyo 280 maalmood kan 280 maalmood ku sameeyay runtii ya adina waraabe qasna jeesaa uu yiraado alleda aniga wallahi inuu mishay kare koode hooyo aniga ma qasnaan jiraa ما ابتغى ويدي ابتغى ويدان واحد وريرني كل هذا وصح وانا لا لا يدا معناه مكوريري كرنا فاميل كينا وصب سو بعد بركه خاركود واخ ويان اي دادو حتى كو ورسين ولو هاد ويان دبل اسكا يرا البحايو ليهي دلشان دغنا اي كملو اي كرو ويان وخي 2000 انت كسو جير اسكا داوي هيري كران دلشوين كودي واخ لكن وخي حقا كجري وا لو ورسيه والله ما اديغا ابتغى لا ويدي رن ابتغى ويدان اسكا ماشان داد انت كو تيران وخي كو راعينيان labaati laba sano jiraa ilaa 208 maalmood uu leeyahay macna arro kuwan shaqulkaana waa dad degsaday oo qoray inay qaataan 100 sano kor ay qoray dhigeen buuq if ayad ku jirtaa adigu maxaad da iyo xisaabi saaba ya afrika tahay macna afrikaana tahay afrika isku buuqsan tahay goormay da ay xamili karaan ay sheegi karaan maalin waxa weeyaan facebook laati sano ugu qoran iskuulka labaatan ugu qoran barafeedka waxa uu barafeedka labaatan waxa uu qoran tamisdeeda ugu qoran
وا ما كنا نبي كرني موالد كنا مركو كمدي بي كرني ما قاسنا نجرنا ما المسكرا فينا راعينه ما انت سنه كي عادي اها او غار وحو لما ينيو صدن هذه ميلها هذه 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 لبا ساسي نغت هاي باشيها مركو وحو ويان وا وانا لا سوكري وانا لا سوكبي معناها مكو بوخي كرني ما قاسنا نجرنايو علي شيغي عادي ويان واخ لا اسك قرقر عادي واحد اللي كرت قرو علي حال انت وا انت هاي مركو وحنا قا مركي معلومكو درسنايان وا دد ما تقانا ادويا قبسداي وا اسكو بوقسنو وخبيل كو بالكو قران كران اديغا مورقدي قلد وخا غارد دغ دغ سيسو يا واكا افر جول ايو دلي سدح يارو تفورين كتني مركي كيت كلغلي انت واكعي نيكا لك مركز تاليس ويان مان سيتي نيكا هدو غرونكو اوغو سوبلودو عيارتو سيريس اوغو سوبلودو رونتي يا سدح دي سيسن اوغو دبينا سيسن ولا سغال غول ودلني رونتي سيسن كانو حتى ليهي اشمانو بربليغان كهليا سيسن كانو لالها اشماهان نو واكا سغالكي هوربا كجوغا هلان مالينتو كو ادكين عيارتوغا كوخدا نيوكاسل ميلو كامرو واي واي اهرو استاغين واي كو ادكينين رونتي يا wax weeyaan maalinka xataa marbu ka raqaatay bilaan wax weeyaan saaxiibkiin u daranna dadkiintid kaaral uu siina macna hadduu way ka dhamaatay xataa hadda waxa kaaral isku siinaya laba ciyaar markay isdagaasho da soo dhaxgasho oo tiraa saaxiibkiisa uu gaali kartaa amal hadda gacan gami xataa dhag aluu siina macna hadduu waa lagu gudbay waa lagu gudbay in la isku buuqbuuqay iyo in la isdagaalay iyo saaxiibkiin u daraninaayo 2020 iyo waxa maraysa wariya 2024 iyo 4 baad u socotaa 3 baad maraysa sheekadii waagii hore ku noqon waraya haddii xataa garoonka xayalka xafad gulaysa taa waa lagu gudbay waa isku daraanayna iyo waa saaxiibkii maxaa loo yeelay iyo no haddii waa hor bari maxaa kugu dhacwa adduun qaci qush iyo qab waa ka dhamaatay maxay taa veritaan waxa la isku gamay no ma la rabo adduun wuxuu joogaa caadi barnaamijkan fire play lagu baashaalo bis kana ma altabsay lool dagaalka shaqulkiiba sameeyay waxa ka marka kara lagu siimidataa war war waa kaayo nimankii guuleysteen ciyaartoodii intaana waa inta warka ku aadan Arsenal laacibkeedii wuu caraysan yahay saacadii ugu dambeeyay Brazil buu ka arooday xulka lagu madarin waa Gabriel Magalhaes inkastoo ninkan Arsenal sanadkan uu socday inuu horealkay ugu horeeyay la qaado 19 sano kadib uu difaaciisa isaga iyo ninka kale Saliba ay wada dareenayaan ninkan lagu madarin xulka hadda Brazil la xulay marka saacadii ugu dambeeyay qoraal ayuu soo galiyay bartiisa ayuu soo galiyay haddana uu ka saaray wuu cabsaday markii dambe qoraalkaas oo uu u muuqdo inuu leeyahay yaa wax weeyaan shaqo cusub aan iska raadsana camal waxana uu soo dhaxgeliyay meesha basketball wuxuu shaqalaas ka raasay waayay basketball aan ka ciyaaray oo macna yani hadaan si kasto u ciyaaro oo wadareeyo dilay xulayn weeyaa macna inkastoo sababtu mid ka dibis aan lagay laakiin waxa la fahansiyay baa leeyahay inaan xulka Brazil baa loo xulay lagu darin Brazil ciyaartoodu ugu horeysay waxay la ciyaaray doshay laataka Marso waddanka Morocco waasa ciyaartoodu ugu horeysay guldarri ka soo gaartay Zilekaugu waddankii soo reebay ee Croatia marka ninka uu cariisay wuxuu leeyahay ya war hadaan shaqo cusub aan ka raasay waayay hadaan baroon aan lagu xitraamin oo xataa leeyahay in hadaan shaqeysto Man United in kar ba ka haysta gagada Anfield walu way form haystaan oo laga baqay ayaantan ya hada dragtii meesh ku soo badiyay formkiina markaas aan leenahay war form inay hayaan bay nimankan form yaala haystaan ma leenahay Cumad si toos ah ku tuuran Cumad kama hagaranba anu ma dadku ninka ugu horeey ay idin arkay baan ahay inaad balaay soo wadaan oo darsateen oo faraha ka baxdeen bari aan soo qeylan war nimankan waa darsay markaan lahaa waa maray afaraad isdixaad meelaha soo joogen oo waxna laga filayn aan waxa la war jooga hadda toosay u darsan dad koobkii amaan wuxuu ku leeyahay warrimanku guul mashiin bay isku bedeleen buu ku leeyahay tan hagan uu booteen wuxuu leeyahay Anfield maxaa la lahaa uu leeyahay runtii Anfield waxaa la dhahaa meeshan kooxda ku soo badin tan iyo 2016 maynad markii ugu dambeysay Anfield ku soo badiso horyaalka waxay ahayd bariga Liverpool fan hal uu joogo kooxda 2016 xataa maalinka goolka guusha waxa dhali way runay tan iyo markaas Man United intay baxday Anfield kuma soo badin lama dhihin hasha kulu la lama dhihin yaani walle waarayeen cidi oo way guuleysteen ar cidi caaw soo badisay lama dhihin marka dhig isku yeelay hay'aday foomada haystaan ayaantaanay taawata mid kale tobaraha Liverpool baan inuu arkay dhahay Fabinho waxaan ka rajaynayaa inuu markan inuu la soo laabto foomkiisa ugu fiicnaa Brazilianku wuxuu jug waa mugta isna harantii la war Brazilianki isna harantii baa joog Casemiro harantii badne iyo ki kale Fabinho baa ishaaya ya wax weeyaan ciyaartoogu ayaa uu kulub ka rajaynayaa inuu ku soo laabo doormanigiisa ugu fiican kadib ciyaartii Wolves uu yiri tobaro wuxuu sheegay ciyaartoogu inuu form ka soo arkayo wuxuu rajaynayaa ciyaartan inuu la soo laabto baniga aad u fiican seasonkan i waayaha banigan banig ma hayo wuxuuna laakiin tobaro amisay ninkan kalsoonidiisa uu soo laabtayo ciyaarta Anfield ka dhacaysa Man United qad ka dhex kula dagaali doono Man United ayaantan qad ka dhex ka nooshahay timar khaliif Fred oo kuwaala iska dhaaf ka samir dadka waa toosi war Fred oo wax kale ka soo saaray ya Fred oo shabaq laga cilinayo ka war ya marka waa ka Fred aan kuwaas xogob soo gaabis uu xataa Fred oo aadna kuwaan iyo meesha kaas saaran maanta dhan waxaad leedahay ya Bakari Sayab hadda koorsas ahaan jiray asan u ciyaari jiray iyo Emola Adibay waxaan waa wacnaha wacna waxaan kala jeedaa habka uu tinta u haysiyo shaqul gaal iyo shaqul mulsim inta badan way nacabiin tin lagu ciyaaro way nacabiin macna wala isku raacay taas shaqul gaal xataa in boodo madax ku ciyaara ma jecla marka calaay xal taana waa taayo Jude Bellingham waxa la yiri war Liverpool isku aadinay Man United waxa arkaa ugu baaqay Ferdinand wuxuu leeyahay
هذا سي أمو خاني سوري تين هاك انتو مجنات وضو وحي أمو خطاوروني كغولو إي كوبادنان دونتو ليفربول وحيوري مارك ويليو هذا كوب إي غولو ربتو كوحنا تين هاك مانشستر ميل وسعوتاي وضفي عنا كوسعوتاي كوحنا إمو بولا يرونتي مارك نيكا والسكو هذا هيا ولو هادي الليبرو جمليك وصو بحنين كانو اسكد ديدي كار الله مالين يو مادري تقول ليدي كوحو كالا ستيكو جرتنا ويدون دونيان لكن نيكا وحيو كولي ورمينات إمو يرو هالكان مطارك وار نوكا عيو كوب خالد بان بلاوني بولا يي تانا واتا warniki gruun u dhahana uu diidba leey runtii inuu xulka jamaica doorto asigu jamaica xaq u leeyo uu dooran kara sidoo kale wuxuu dooran kara ingiriis inuu ciyaaro ya war ayaa sheegay sood gad ninkan kadib markuu derbi ka boot sameeyo kufsi lagu soo eeday walow kiiski lagu waayay waxa leey ninkan dibdiba lagu wici doon xulka ingiriis intuu sood gad joogo marka fursad wuxuu ka helay wadankiisa sidoo kale uu ciyaari karay jamaica uu diidba leey inuu jamaica uu ciyaaro marka ninkan ayaan xulka ingiriis ka u ciyaarin tan iyo september 20kii markaas uu kulankiisa wara kooxda uu ciyaaray ciyaartii iceland laakin waxa marka ina looga xilliga in gurigi loo diray isaga iyo ima taqaana iyo ninkaas Fifodin beriga covid 19 ka sanaa labada gurigooda loo diray kadib markay sharci jibiyeen oo ay labada mar ku balansadeen hotelka inuu sidiisaba derbi kabood iska ahaaba asii Fifodin ayaa hadda ka horansan oo kale loo raacday haddana derbi kabood lagu haystaa marka waa ka Greenwood still marka xaq u leeyahay Jamaica inuu ciyaaro laakiin hadda waxay leeyihiin wararku Jamaica uu diiday ciyaartooga Jamaica waxay sheegay in ciyaartoodu soo dhaweynayaan balse ninkan oo hadda leeyahay suudka xulka uu dooran doono haddana wuxuu raayay inuu Ingiriiska u leeyahay hay waalan Jamaica waxa uu ciyaari karaa inta badan ragaan meelahan ka soo jeeda Afrika ka soo jeeda way diidayeen wadamadoodu ciyaaraan walow qaar yar ay doortaan sababtu waxay leeyihiin war Afrika ma baroon uma soo jeedanay leeyahay Europe taan iskala xamaalan wadamadan kale iska doortaan sababtu waxay leeyihiin Afrika waa mahsiin oo waxay ku mashquulsiin qab iyo qush sidoo kale ciyaartoygu ciyaarayo kala waaba ciyaartoy yaa ka fikiray maanta gowsaar maxaa laga dhigtaa bir iidaanka muxuu noqon doonaa bir maxaa inta dhunta la marin doonaa beertii ma soo go'day waraabay joogtaa dhurwaa soo galay xalay gooma beertii galaydi naga wajijibiyay yaa beertii wax weeyaan siimo waa naga galay ayaantan biya ku soo baxsaday waxaas dadku fikirayo wuxuu isleeyahay afriku wuxuu isleeyin lama xamaalan kartaa warweh oo liberia madaxweynaheeda wiilkiisa mareekanka u dirsaday ninkan afrikaan balan door noo haysto wiilkiisa wuxuu yiri mareekan u ciyaaruday igada afrika isku mashquulin yiri macna afrika mal rawci marka waxay leeyin gaaladu waxay leeyin shaqo gaalka war isku mashquulin waas ka fikiraya beeraha waxas ka fikiraya nin beer ka fikiraya muxuu kula qabi qaadan kara ciyaar uu isleeyahay walow laakiin jamaica dadkoodu yaani ma taqana yaani asal ahaan afrika lagu tiriyo balse iyagu afrika ma dadka jamaica ay madaw yihiin balse jamaica lagu ma tiriyo afrika waxaan ka hadlayaa waa afrika guud ahaanteed sidoo dhaqamadooda caadiga baan ka hadlayaayo dabeecadas baan waa intahay mujan waxa la shigaya laacibkeeda noyer inuu dhawaan garoomada yaani inuu soo yar kabanayo dhaawac halis baa soo gaarin kan laakiin still xagaaga inta ka dhiman uu maqnaanayaa baa leey runtii ya taageerashu newskiisa way shugayeen laakiin waxa leeyahay xagaaga inta ka dhiman ma soo laaban doono war jelsin waxay war ku sheegayaan taageer ka tirsan 3 sano baa laga ganaaxay ciyaaraha maadaama son min hon ya waa in magac waa magac niyarta saasade weeyaane soona uu magac magac qabasho dhowba kuwa hadda u ciyaaray Japan iyo Korea waa ku dhibtooday ci chu ni wax la iska ahaayeen waa wax wax dhibaato bay ahaayeen marka magacooda tirineyso waaba qaar kooda ka boodi jiray qaar koodna intan dhibaato ku dhibaato waxan dhigir walaal iga bootiye kuwan ma tiri kare marka Ronaldo taageere yaani ambaare yaani taageere faquqay ciyaartii Chelsea iyo kuwan dhexmareysay August 14-teedii ayaa imi ku hadda waxa laga ganaaxay ciyaaraha saddex sano garoonka soo istaageen luuq ka soo gala ma jirto ininkan waa la soo gelina ma jirto ee koro kusoo goodaya hadii saddex sano garoonka laga ganaaxay waa laga ganaaxay macna hata waxa lagu daray 7600 kun ayaa lagu sii ganaaxayo war waa tahay war saaxiibyaal nabadgelyo ilaahay.